بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودمان تيم بردكس ديال ملو بوا جوكتان ومركة ليحبين تيني ورقيسة دا عالم كووحي قرين اتضبات كان أنيقو إكرام علي كارها يا إذين سو دياري سي هل كان هذي كاكسو تبينيسا فرسما دا مانتا وحا هوريق دالو سيكا لودا حسين عدسو سو صارستي وأحمد آر إيوه يونس waxaan soo kobilaabaynaa wargeysada caalamka waxay qoreen ee maanta xiisadda gacanka carabta ka taagan ee aad moodid in maalmahan soo socda aanu hadalhayntoodu dhamaaneynin wargeysada caalamkana ay arimahaasi siyaabo kala duwan maalin walba uga qoraan kana faacloodaan wargeyska liidada the times ayaa cadadkiisii soo baxay shalo jimcaha waxa uu qoray imaaraadka ayaa ka tanazulaya albaab isugu dhufashadii aljazeera ee madaxanuunka ku riday wargeysku amuurtan sii qaada dhigaya ayaa sheegay in hadalkaasi oo wargeys qaqaas u ah ay ka soo xigteen haweeneyda lagu magacaabo Nuura bin Kacbi oo ah wasiir dowlad ka tirsan xukuumadda Imaaraadka Carabta wargeysku waxa uu leeyahay haddana Nuura xukuumadeeda waxay cusatay in isbeddel lagu sameeyo aljazeera halka la xiri lahaa saas oo ay tahana bin Kacbi waxay sheegtay in dalalka afarta wadan ee xiriirka u jira Qatar oo Saudiga hormoodka u yahay ay doonayaan in xal loo helo khilaafka ka taagan Khaliijka ee aanay doonaynin in xaaladdu ay sii akarnaato wahagaag bal aan u weeyno dhanka kale wargeysada caalamka waxay qoreen waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah kuwa ka soo baxa wadankan Sweden Faransiisku waxa uu u dabaaldegay qarnimadiisa waxa soo xasuusan yahay raadkii ay reebeen argagixisada sidaasi waxa qoray wargeyska maalinlaha ah ee Spanishka dagbalooda adadkiisii soo baxay shalo jimca wargeysku waxa uu leeyahay asagoo arimahaasi ka sii hadlaya barootiiqdii weeraradii argagixisa ee sanadkii hore waxay raad ku reebtay u dabaaldegga maalinta qarnimada dalkaasi xuska maalinta qarnimada waddanka Faransiiska waxaa sanadka marti ku ahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo aad ugu riyaaqay ka qaybgalka munaasabaddaasi xuska maalinta qarnimada ee waddanka Faransiiska waxaa sanadkan marti ku ahaa Donald Trump oo aad ugu riyaaqay ka qaybgalka munaasabaddaasi waxay tani ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha cusub ee waddankaasi Macron doonayo in uu toosiyo xiriirka u dhexeeya Yurub iyo madaxweynaha Mareykanka cusub ee Donald Trump oo mugdi uu soo ka dhex galay xubinteena kale ee aanu ku soo afbeerina wargeysada caalamka ee waxay qoreen todobaadkan ayaanu dib ugu laabanaynaa bariga dhexe shabakada diyaaradda Middle East Eye ayaa waxa ay daabacday maqaal ay ku sheegtay madaxweynihii hore ee Yemen Cali Cabdullah Saleh ee ay duufaanta gugii carabta qaaday la doonayo in si qasab ah dib loogu celiyo xukunka su'aashu waxay tahay yaa ku celinaya shabakada ayaa ka jawaabaysa waxay leedahay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa hadda ku fikiraya in xukunka ay ka qaadaan madaxweynaha la doortay dibad wareegta ah Cabdulrab Mansuur si xal uu ugu noqdo dagaalka sokeeya ee dalkaasi ka taagan hase ahaatee mufakiriinta siyaasadaha kala rogroga ayaa go'aan noocan ah oo la gaara waxa ay ku tilmaameen in uu yahay mid ka jahawareer badan dagaalka sokeeya dalkaasi ka socda oo kooxaha ishaya ay la yihiin siday uga bixi lahaayeen mashaqada haysata laakiin maqaalku aad u dheeraa ayaa misna waxa ay leedahay shabakadu sheekadan waxa aad uga xamaasadaysan Sacuudiga oo tani markii xukunka la wareegay Maxamed bin Salmaanka dalkaasi ay soo ifbixeen wararka sheegaya in dib la doonayo in lagu celiyo madaxweynihii la afgambiyey ee Cali Cabdullah Saleh wahagaag dhegeystayaal waxaa intaasi nooga dhan barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay ka qoreen dhacdooyinka caalamka barnaamijkan sidaan horey kugu soo sheegay anoo igraamaha ayaa idin soo diyaarisay alasowna farsamada ayay maanta hardamayeen tan iyo inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonana haddii ee baraale ka noqdo barnaamijkan mid la mid ah waxaan idinkaga tagaya aniga iyo bahda barnaamijkaba amaana allah.